Soomaaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigtay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag halkaasii oo ay gaareen taliyaha ciidamada qalabka sida General Nuuf Taani iyo wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed Huwanta isbaahaysiga leh ee magaalada Laascaanood iyo Soomaaliland ayaa birta isu dhisanaya oo la filaya inay fooda istaraan saacadaha soo socda dhinaca kalena waxa socda abaabul xoogan bariga iyo galbeedka Soomaaliland kaasi oo ay isu diyaarinayaan shacabku inay iskarab taagaan ciidamada Soomaaliland muxuu ka dhigan yahay dhoolatuska ay ka sameynayaan Taani iyo Kaahin magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada Soomaaliland General Nuuf Taani ayaa gaaray magaalada Ceeri Gaabo halkaasi oo ay ku soo bandhigeen guutooyin ka tirsan ciidamada Soomaaliland kuwaasi oo gaafureegayay toddobaadadii ugu dambeysay Soonaha gobolka Sanaag oo ay huwantu soo hunguraysay kana sameysay qalalaase kooban iyagoo oo sheegay bartilmaameedkooda labaad inuu yahay magaalada tan waqtigan xaadirka ah ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada ee Soomaaliland guutooyinka bariga magaalada Ceeri Gaabo ku sugan ayaana ay gaareen labadan mas'uul kuwaasi oo si toos ah ula hadlay waxaana ay soo bandhigeen guutooyin cusub oo halkaasi lagu kordhiyey iyo sida oo kale diyaar garowga iyo abaabulka xooggan ee ay shacabku sameynayaan sida oo kale maayirka magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna door lixaadle ka qaadanaya difaacashada gobolka Sanaag iyo inaanay huwanta magaalada Laascaanood soo hunguraynin ama se haabsan halkan dadaalada socdaana waxa kow ka ah in heshiiskii deegaanka Ceeri Gaabo iyo deegaamada bariga gobolka Sanaag dib loo soo cusboonaysiiyo taasi oo ay u qurqursanto huwanta iyo sidoo kale xulufadooda in aanay gobolka kan wax saameyna ku lahayn calanka tawxiidka liina uu ka babanayay tan iyo intii laga taagay geyiga Soomaaliland taasi oo marna aanay ka bixin gacanta Soomaaliland sababaha suurtageliyeyna waxa kow ka ah in majority ay gobolkan ku nool yihiin dad reer Soomaaliland ah oo sabab uu gacanta uga baxaaba aanay jirin magaalada Laascaanood oo ay waqtigan xaadirka ah gacanta ku hayso huwanta magaalada Laascaanood ayaana waxa ay dhiirigelisay inay deegaamo kale oo aanay ku lahayn saameyn ballaadhan ku doodaan ama se doonaan inay qalalaase ka sameeyaan taasi oo waqtigan xaadirka ah u suurtageli weyday furimo cusub oo kala jajabinaya iyagana ku furay sheegashada aan lahayn salka ah ee Sool iyo Sanaag ayaa waqtigan xaadirka ah Soomaaliland iyo shacabkeedu waxa ay go'aansadeen inay soo afjaraan maadaama oo ay 10 sanadoodii ugu dambeysay ku badatay dhigaha dadka Soomaalida labadan gobol sida loo kala digo iyo cidda majoritiga ka ahina ay dhayda ka cadaato 2023 dugsiyada tababarka ee Soomaaliland kuwaasi oo ciidamada lagu layliyo ayaa waxaa ku sii durduraya dhalinyaradii ugu badnayd kuwaasi oo naftooda iyo maalkoodaba u huraaya difaaca calanka tawxiidka leh iyo xuduudaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii shalay hadlay muddo bil iyo dheeraad kadib ah ayaa waxa uu daaha ka rogay in ay taasi tahay guul Soomaaliland u soo hoyatay ciidanka laga guuleysteyna aanay ka dhignayn in lasoo afjaray calanka tawxiidka leh iyo awooddiisii Taani iyo Kaahin oo gaafureegaya gobollada bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda guulaha ay gaareen waxa kow ka ah abaabulka ciidamo tayo iyo tababar leh kuwaasi oo ku qalabaysan saanad casri ah isballaarinta huwanta ayaana ah mid ay ka qoomamaynayaan waqtigan xaadirka ah una horseedi doontaa guuldarro ballaaran maadaama oo ay isku fureen 3 furimood oo kala duwan iyaga oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool difaaceeda awood u lahaa wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.